السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قلبي أنا جل سعد جنب كنا شيء مشرف واحد ذي هاي السود الدوادا إن ولا لها قلبي جا ضد بدنا إذا كده كم ذي واحد يسوي ديسين مصر سدي الله قدر يا مير بدنا كا سدي أيا إن لغة سوما إن محافر حدا قدر إن تامر كي أدر بدنا كا وسوق جلايو أما بعد كجستين بشبر كيسن إير بدنا إن فلانتي مصر ويكد وانت هاي ودمادي kaleeyta ay aan soo arkay marka bisha Ramadaan soo galeeso ama ay lagu gudo jiro Masar waxa ay sameeyeen marka bisha Ramadaan soo galeeso 10 bari ilaa 12 bari marka ka dhimantahay oo kaleeto in ay sameeyaan soo dhawayn qurux badan oo u sameeynaayaan een bisha barkeysan ee Ramadaan iyaga oo ku sameeynaaya een sharciyada ee waaweyn een ee caadiga ah ee caamka ah lamaro sida een sharciyada caadiga ah ee guriyaha u dhaxeeya ama apartmentiga u dhaxeeya een imaarad kasta ama apartment kasta waxay ku xiraan layrar barbarqaya een u baxyo waxyaabo qurux badan oo sida finesty oo kala tooshidan waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo ku soo jiidanay adiga dhan oo adiga dhan ku dhiri gelinaya oo dareemaysid in aad joogsid wadan islaam een lagana qadarinayo bisha barkeysan ee Ramadaan ayaa adiga dhan dareemaysa waxaad Ramadaanka u xiisaysaa asagii oo ka dhiman tahay 12 bari ama dhowr 12 bari ka in aad gaartid hal mar Ramadaanka ayaad tamaneynaysaa ama aad yani daneynaysaa markii aad aragtay sida quruxda badan een masaaridu ay u soo dhaweynayaan bisha barakeysan ee Ramadaan run ahaantii waa waddankii koobaad oo aan arko een in ay u dabaal degaan bisha barakeysan ay soo dhaweeyaan een waxa la yiraahdo muujiyaan islaanimadooda iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira dad een dhalinyaro waxaa jirto habeenkii dadka saxuurta oo kiciya waxay wataan jirgaamo waxay wataan daasado iyo uliga ay ku garaacayeen sida durbaan inay tumanayaan oo kale qalowdooda yareysa waxay u kicinayaan dadka saxuurtii iyadoo ay haddana wadamada carabta intooda badan bishar barakeysan ee Ramadaan aan laga seexan habeenkii oo la seexdo maalintii badal habeenkii ayaa haddana waxaa laga yaabaa dad seexda inay jiraan een maxaa la dhahdaayay een bacdal afurka ama bacda taraawixda oo kaleeta iska seexda una soo kaca suxuurta ayaa laga yaabaa inay jiraan dadkaas ayay u kicinayaan suxuurtii oo ay dareensiinayaan dadkaas cid lacag siisa ma lahan cid wax ku maxaa la yiraahdaayay hanti gooni ama mushaar gooni u qorta ma lahan balse iskooda ayay isku shaqaaleysiiyeen iskooda ayay dadka ugu kiciyaan suxuurta maasha allah tabaarakala taasina waxay ka mid tahay soo dhaweynta iyo farxadda iyo reynreynta ay bisha barakeysan ku leedahay waddanka masar runtii waxaad dareemaysaa waddanka masar markaa joogtid bisha barakeysan ee Ramadaan in ay leedahay khusuusiyaad gaar ah farxad aadan dareemi jirin waddamadii kale oo aad joogtay ayaa dareemaysaa marka aad joogtid waddankan masar maasha allah tabaarakallah waana waddan ilaahay subxaanahu watacaala uu abni siiyey oo abnigiisa u sugan yahay kowda habeenimo haddaad soconaysid iyo labada habeenimo haddaad soconaysid cid saa ku fiirinaysa male cid dariiqa kale ku dhahaysana malahan waxaan idiin soo duubay fiidiyo yar oo 2 daqiiqo ah oo maxaa la yiraahdaa aan ka soo duubay xaafadaha dhexdooda sida cimaaradaha loogu xardhay ama loogu wareejiyey layrarka quruxda badan ee wada birqaaya ee lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo weliba tahay xilliga aan soo duubay oon sharci marayay xilli habeen badh ah oo saqdhexa ah kowdii habeenimo ay tahayd marka bal ila daawada fiidiyogan ra'yigiinana ka dhiibto insha allah aan kasoo dhexduubay xaafada dhexdeeda weliba aan ku qabtay layrarkii quruxda badnaa طبعاً حافظها أداون يسين ود أجيدين وحيكوت على مدينة نصر وحافظها لغو حردي أما إن عمارتها لغو إن شرحي ما يكست أو كم ده إن قا إن مصر حافظ كست أو كم ده ديت هاي قبل يا ديت هاي عاصمة هاي يا دي أي تهاي إن حالي رداي أي مكان أي تهاي مركز بدان كسور لو يهاي تومبر إلى إدور تومبر وك وكل ما يهاي أو حالة بلا بالدقة لود بالدقة يبشر هو ربدان يسود وين تيجي قروح دبدن imaaradaha oo dhan waxaa lagu xirdhaa sidaan aad u jeediin waxaa lagu sameeyaa layrarkan quruxda badan iyo lambadahan quruxda badan
sida barnaamijka meelaha ka dhisan ee u sharaxan yihiin waa u jeedina ila tahay waxa waxa sadan loo sameynaya ma ahan een ciid iyo een xalidaaday waxyaabo kale to waa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loo dabaaldegaya lana soo dhaweynaya farxad ayaa lagu soo dhaweynaya jacayl loo qabo ayaana waxa loo sameynaya een maalmaha ciida ah ama maalinta ciida ah sida tan oo kale een uma soo dhaweeyaan umana xardhaan umana qurxiyaan ee bisha barakeysan ee Ramadaan u soo dhaweeyaan waddankan Masar ama masaarada u soo dhaweeyaan maalinta ciida ah dabcan waa la soo wada tukadaa intii magaalada ama markaas joogta balse een waxay sameeyaan waxay u badan yihiin dadka caasimada Qaahira ku nool een masaarada ayay intooda badan waxay u badan yihiin dad reer gobola oo gobol ka yimid marka goboladooda ayay ku noqdaan si ay ehliyadoodii iyo qoysaskoodii iyo faamiliga ay kasoo tageen een iyo meesha ay kusoo koreen kusoo barbaareen ay dib ula qaataan farxad kaleeto ayay waxay sameeyaan een ay dib ugu laabtaan marka waad wada daawanayseen bay la tahay een cimaaradihii quruxda badnaa sida een maxaa la yiraahdaa quruxda badan ee loo sharaxay ee loo camiray ee maxaa la yiraahdaayay een lambada qurux badan loogu sameeyay maasha Allah tabaraka Allah farxad ayaa dareemaysaa een waad iska cibaadaysanaysaa masaajidda meel kasta ku taala adinkiibaad maqlaysaa een waddan islaam weeyaan een maxaa la yiraahdaa inkastoo ay gaala ku nooshahay haddana gaaladooda ma badna oo 120 ama 110 weeyaan islaamka ayaa ka badan dad naxariis la weeyo run ahaantii waana dalkan aanu ku noolnahay ee Masar waa waddan run ahaantii amnigiisu aad iyo aad u sugan yahay waana waddan ugu wanaagsan waddan diin lagu barto een laguna noolaado maadaama aad waddankan aad ku haysatid diin een kuna haysatid een dhaqan islaam waddanku yahay waddan abni ah runtii aniga waxaan aaminsanahay waddankaas in uu yahay waddan lagu noolaan karo kaaga sii daranay masaarida ama dadka waddankan u dhashay een kuma xibanayaan ama dhibaato iyo cunsurinimo kuulama imaanayo kuma cunsurinayaan kumana dhahayaan adiga waddanku maadan dhalanin cagaha ciidda ka qaad iyo adiga een addoon ayaa tahay iyo waxyaabaha ay adeegsadaan carabaha kaleeto een khaasatan wadamada khaliijka ah een qofka markuu ajnabi yahay khaasatan qof madow ah yahay een wadamada khaliijka aad iyo aad ayay u cunsuriyeeyaan oo cunsuri aan caadi ahayn ayay u muujiyaan een laakiinse waddankan Masar een waa umudunaya maasha Allah tabaarakallah een dadku waa isugu damid adiga iyo dadka waddanka u dhashay waxaa wada degan tihiin abaarmajidkii iyaga oo iska leh een qaybtooda ama shigadooda iyagu ay leeyihiin ayaadna mid ka soo horjeeda kiraysanaysaa ama ijaaranaysaa oo sida ayaa kuda deganaanaysiin ma laga yaabaa taasoo kaleeto inay ka dhacdo wadamada khaliijka maya ma laga yaabaa inay ka dhacdo oo taas waa waxaan dhacaynin een guriga een maxaa la yiraahdaa een degan dadka ajnabiga khaasatan madowga ah waxay u yaqaanaan guri ay addoomo degan yihiin ama ay meel ay joogaan addoomo joogaan qofka yacni qofka hadduu qof cad yahay dabcan ajnabina uu yahay haa qofkaas waa qof cad oo ajnabi leh waa qadarinaya qadarin buu u muujinaya laakiin qofka markii ku arkaan midab madow ayay waxay ama afrikaanimo u gartaan ayay waxay geelinayaan een cunsurnimo waa wadamada khaliijka halka wadamada khaliijka ay dadka saa u galayaan ajnabiga oo madowga ah een waddankan Masar waa isugu wada mid dad qofku ama haa qof madow afrikaan ah ahaado ama qof cadaan ah ahaado yacni matalan een qofka waddanka iska leh sidoo ugu noolaanaya ayuu ugu noolaanayaa run ahaantii waa waddan aad iyo aad cajiib u ah een waxa iyadana sidoo kale la ammaanayay oo dadkii ku noolaa ay kusoo ceeshay aad iyo aad saasoo kale ugu ammaanayeen waxaa kasii fiican oo kasii wanaagsan 100% waddanka Yemen balse Yemen musiibo ayaa ku dhacday ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay waddan kastoo islaama oo musno dhibaato ay haysato dhibaatada ka dulqaada wadamada islaamkana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu garabsiiyo walaalahayga qalbiga in badan oo idinkeed ka mid ah ayaa isoo weydiisay Masar sidee laga dareemay bisha Ramadaan sidee loo dareemay sidee ayaa u soonteen maxaad dareemaysiin een waxyaaba ciinkaas kaleeto ah insha allah yoomki ciidana ama maalinta ciidan waa idila wadaagi doonaa walaalahayga qalbiga jalalka nagala socotiin waa jalalkeena Sheikh Sharaf waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago een maadaama isoo weydiiseen een dabaaldega quruxda badan ee loo muujiyey ama loo dabaaldegay soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeedana waafajiyo een bisheena barakeysan kuwii ka faa'iidaystana ilaahay subxaana watacaala uu inaga dhigo halkiisana mar ayay kusoo maraysaa qof nasiib leh ayaana soo gaara een halkaas mar ama bishaan oo kale qof nasiib leh ayaa ilaahay subxaana watacaala soo gaarsiiya een qofka aan nasiibka lahayna waa qofka bisha barakeysan ee nasiibku siiyay inuu soo gaaro haddana aan ka faa'iidaysanin kuwii ka faa'iidaystay ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo bidmillaahi kariim dhammaanteen een kumanaanka kun ee naarta laga xoreeyay jannada lagu bishaareeyay ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha inagu daro inaga iyo intii waalidiinteena iyo asxaabteena iyo ehelkeenii muslimiin walmuslimaat mu'miniin walmu'minaat saqiirana wakabiirana intii inaga geeriyootay rabbi subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo dembiyadooda hore iyo kuwii dambana allaha u dhaafo waalidkeen iyo waalidkiina allahu dhaafo bidmillaahi kariim walaalaha qalbiga halkaad nagala socotiin waa jaranalkeena Sheikh Sharaf haddii aad tahay markii koowaad
أنا صوب وقتي دو حد يقعد سنين قم بريل كأنا تفرتين سبسكرايب لهذيل قم بريل كنا فرتين سي أدون وقتين داودها كوباد إيه داودها برنامج دينا وحيد قلت لي سلامتي إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبدانكو وهيدين وعنادو.